wasiirada arrimaha dibadda wadamada qeybta ka ah howlgalka midooda africa ee soomaaliya admis ayaa warqad u qoray xogayaha guud ee qaramada midoobey antonio guteres iyo madaxweynaha golaha ammaanka ee qaramada midoobey fred howx saddex iyo labaatankii bishan taas oo ay ku xaqiijiyeen taageeradooda dalabka dowladda federaalk ee soomaaliya ay u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobey shan iyo tobankii bishan kaas oo ay ku dalbatay in la hakiyo dhimista وإذا مضى ميدوغا أفريقيا جوغا الصومالية مدوسة عشان عشاء قرال أي سوى ذا جراء صحيحين وزيرة ذا رماها دي بادا وضماذا شانتا أي عيدا اي ككجوغا أو كالآه كينيا جوغاندا بروندي إتوبيا يوجبوتي أي لغوشة قبان ولا علم دا متك دولة دا فدرال كالصوماليا أو كو سابسان جران عقب دولة حريرا قرشها هنانك كالقور كدل الصومالية أو مسؤولية دا أمانكا اي إذا ماذا اتمس اي كوري جنيان عيدن كحوق قدل كالصومالية وقدم بانتي بشهد ديسمبر سنة كالصالصعوداء وحيقرال كوضة اي ان لوبا هنجي هاي وقت الارادة ان لسيو دولة الفدرال فدرال كالصومالية ماذا كا افريقيا اتمس سيو حقي امان كا ديگان نده كدو سلق يده اي اتمس وري جني سو سييسن إن, ان الشباب اي ورارو كوقات دو كدبناء لو wejigii koowaad ee kabixista ciidamada admis oo dhacay bishii juun ee sanadkan ayaa lagala kulmay caqabado waaweyn kadib markii dhowr saldhig ee al-shabaab ay weerar kusoo qaaday weerarkii coos weyne oo dhacay lix ii labaatankii bishii lasoo dhaafay ayaa ka mid ah caqabadaha soo dadejiyay in dowladda federaalk ee soomaaliya ay codsi u gudbiso golaha ammaanka ee qaramada midoobey oo ay ku sheegtay inay u baahan tahay saddex bilood in dib loogu dhigo qaadista seddex kun oo askari oo la filayay kahor inta aysan dhammaanin bishan in laga qaado dalka soomaaliya isla markaana goobaha ay joogaan ay ku wareejiyaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo hadda hormuud u ah howlgalka military ee ka socda dalka soomaaliya ayaa horraantii sanadkan ka codsaday dalalka safka hore ee kenya jabuuti iyo etoobiya inay usoo diraan ciidamo aan ka mid ahayn admi si ay uga qayb qaataan howlgal la qorsheeyay muddo sagaashan maalmood a inuu ka dhaco dalka soomaaliya kaas oo lagu talagalay in al-shabaab looga saaro guud ahaan dalka soomaaliya si kastaba ilaa ay hadda ma jirto waddan ciidan usoo diray soomaaliya oo kasoo jawaabay dalabka madaxweyne xasan sheikh maxamuud golaha maanka ee qaramada midoobey ayaa laga warsugayaa waxa ay ka yeeli doonaan alabka dowlada federaalka ee soomaaliya ee xakinta dhimista ciidamada admis maadaama qaraar hore uu jiray oo golaha ammaanka soo saaray oo dhigaya in ciidamada midooda afrika laga soo qaado dalka soomaaliya ugu dambeyntii bisha diseembar ee sanadka soo socda kudooro xirmada bilaa nlmtdka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban kusuba lr oo keliya oo hel td internet iyo ku hadal aan kaa dhamaanayn muddo bil ah uga shubay iyo dahab koor namberka xidig hal ibar hal afar gees